wafdi ka socday dawladda Ingiriiska oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dawladda Soomaaliya. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen dardargelinta xiriirka labada dal iyo sidii Soomaaliya looga caawin lahaa dhinaca horumarka. Wariyahayaga Cabdirashiid Nuur Ibrahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Wafdi oo hoggaaminaya wasiirka dawladda wasaaradda arrimaha dibadda ee qaybta Afrika ee dawladda Britain ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana soo dhaweeyay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo safiirka dawladda Soomaaliya u fadhiya boqortooyada Britain Cabdiraxmaan Sheikh Yuusuf Cali Ciinte. Intaasi kadib ayaa labada dhinac waxa ay wada qaateen kulan kaasoo ay diiradda ku saareen horumarka Soomaaliya ay sameysay sanadihii dambe, isla markaana la xoojiyo xiriirka labada dawladood. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa lagu eegay shirkii London waxyaabihii ka soo baxay iyo sida maalgashi ganacsi loogu sameysan lahaa dalkeena. Ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa warbaahinta qaranka ugu warbixiyay qodobada kulanka ka soo baxay. Waxaan ka wada hadalnay arrimo dhowr ah oo muhiim u ah dalka Soomaaliya oo ay ka mid tahay arrimaha dhaqaalaha, waxaan ka hadalnay arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka 2021 dib-u-habaynta dastuurka, nidaamka federaaleynta, iyo waxaan ka qabanay gurmadka abaaraha iyo howlaha badan aan ka qabanay iyo dib-u-kabashada aynu uga baahannahay. Waxaa kaloon ka hadalnay ganacsiga iyo dhiirigelinta maalgashiga shisheeye iyo in ganacsiga aynu leenahay iyo ganacsatadeenna aada loo kordhiyo dowladda iyo ganacsatada wada shaqeyn weyn ka dhexayso. Waxaan uga warnay shuruucda muhiimka ah ee hortimta ule xukuumadda federaalka Soomaaliya aanu ansixinay golaha wasiirada, golaha shacabka Soomaaliya qaarkood ansixiyay sida sharciga isgaarsiinta, sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa, kala dagaalanka argagixisada, iyo ilaa 8 sharci oo kale oo xukuumaddu ay ansixisay, qaarkoodna hadda hor yaallaanba golaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloon ka hadalnay arrimaha maalgashiga ama dakhli kordhinta iyadoon cashuurta la kordhinahayn iyo qorshaha qaranka ee aynu leenahay inaynu ku talagalno inaynu inagu dhaqaalihiisa iyo la nimaadno, iyadoo beesha caalamkuna waxa ay naga taageeri karta mar walba aynu diyaar unahay inaynu kala shaqeyno. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay ka mid tahay saaxiibada dhow ee dowladda Soomaaliya, iyadoona mashaariicyo kala duwan ka fuliso dalkeenna Soomaaliya. Cabdirashiid Nuur Ibrahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.